قدر يا سيتي حدر له وجدش ويبتي قرشها النبضة فلسطينية إسرائيل وسلاسدي كل واقع مدحوينها مريكان كدولم ترامب قدر يا شاكتين يسود وين يسود ذال كستو لغو هلي النبض وارتع هسي يا شي وحي كدكتين تاس لغو قولي سنكرن هديان وقلان شي لغو هلي فلسطينيين تا قدر وحي سود وين يسود ما انت ذال لذا كوة جهان نبض وارتع oo laga gaara dhulka la haystay Falastiin waxayna ka mahadcelinaysaa dadaalada maamulka Mareykanka ee xal loogu helayo dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyay wakaaladda wararka dalka ee QNA gadar waxay dib u xaqiijinaysaa taageerada ay u hurto hay'adaha dawliga ah ee Falastiin ayadoo muujinaysa in nabad aan la heli karin hadii aan la ilaalin xuquuqda Falastiin ay u leeyihiin dal madax banaan oo caasimadiisu tahay Bariga Qudus iyo tan dadka Falastiin ay dib ugu soo laabanayaan qorshaha ramaya Israa'iil siinaya in badan oo kamid ah wixii ay ku raadinaysay diblomaasiyadda caalamiga ah oo ay ugu weyntahay magaalada Qudus oo aan la kala qaybin oo noqonaysa caasimadeeda intii ay la wadaagi lahayd Falastiiniyiinta qorshaha ay sidoo kale Israa'iil u ogolaanaya inay qaadato dhulka daanta galbeed ay deegaameysatay gadar ayaa taageerta qadiyadaha Falastiin waxayna hore u marti gelin jirtay hoggaamiyasha kooxda Hamas ee maamusha Gaza dalkan hodanka ku ah gaaska ayaa sidoo kale malaayiin dollar oo gargaar ah siiya Gaza si loogu martigeliyo warshada kaliya ee korontada siisa magaalada iyo lacag kaasha oo loo qaybiyo qoysaska liita. Asiya Maxamed Cabdi, Star TV.